بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. دعوينه رجل مدوك أحمد دعالي قيل لي حل دبعان نظر سنة الرضا ملاحظة قيبة ذكر الدوان كسو قيب قشب من أصابتان لمان معك استوارك اللي قلت شوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كدب لمان وحن ما دعلني إن أنت إن رسو قيب قشي مناسبات دان آدي آت وقيمها بضن يسو دوين تا دحوين أحمد دعالي قيل أنكو سو دوين ما أنتي ويايا بصم ريب عاصمة دا قيل مدوك إنتي كقيب قارتي قف كستا كالنتي وكوها وغم هل علينا إنت هاس كدب ما أنت وحن سو دويني هنتي ودحوينه آبه قيل مدوك oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh galmudug isu keenay u tanasulay odotinimo aan horay galmudug u soo marin ka geystay. maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odotinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey galmudug oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxaabii yararka ah oo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayay galmudug dhexdeeda. waxaan rabaa inaan ka cadeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf. khilaaf iyo tabasho galmudug dhexeeda ku hartana ma jirto. waa ilaahay mahadiis aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu ka tabanayo iyo subax u tabanayo inaan ugu tagno. ninkii ugu muhiimsanaa oo galmudug san hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu galmudug u tanasulay, odotinimadiisii shaqa lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. waxaan leenahay mudane axmed ducaale soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga kusoo dhawow sharafay kugu hayaan, odagoodii baa tahay, odagenni baa tahay, salma taariikhaad u dhigtay, maantana taariikhaad u dhigtay. waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo odageed fadhigaad galmudug u tahay. aad iyo aadan mar labaad kugu mahadcelinayaa. waxaan kusoo dhaweynayaa dacweyne axmed ducaale geelle.